taliyaano gabanayn inta aan sahadda watay in ka seerisan dowladda iga dhacday waxaan diyaar u ahay qaranka cusub oo badbaadada Soomaaliya inaan ka mid noqdo aniga iyo taliyaha dugsiga iyo macallimiintayda aad baa qalbiga noola dilay waxaan hadda arkaynaa haddaad soo hor istaagta taliyihii tooska noo xukumay iyo mas-uuliyiinta tooska noo xukutay iyo qaranka Soomaaliya in muraalka nagu soo noqday taliye waxaa dhacayso ciidamo la soo xareeyey meeshaan la keenay meel ay ka socdaan iyo meel u socdaan aan war lahayn xafiisadiina aan soo marin gaashaandhigan aan soo marin annagana aan ku rafaadnay dhiigannagii iyo dhacaankana ku baabaay waa mahashintii iska daaya ceeb iyo fulxumana dagaalna aan ka qaadnay taliye madaxweynihii hore Soomaaliya allah u naxariisto hadduu gobolkan asuu ku fadhiyana allah u naxariisto adinka u noolo gobolkan waxaan soo jeedaynaa militariga gabraarsadaan gobonimo u diri ku
darada doosiga kuwa ugu gargaarana way gabraarsadaan gobanima hogeerku
dosiga kuwa ugu gargaarana way gabraarsadaan gobonnimow dirku gardarada dosiga kuwa ugu gargaarana way gabraarsadaan gobonnimow dirku Govani mau dirku, Govani mau dirku.